wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo saartay wareegto ay ku wargelinayso dhammaanba milkiilayaasha gaadiidleyda ka howlgasha dekedaha maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan midda Kismaayo, in ay iska soo diiwaangeliyaan xarunta wasaaradda oo ku taalla magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedkaasi ku meel gaarka u ah ee Jubbaland. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Jubbaland waxay mas-uul ka tahay dhammaan diiwaangelinta iyo sumadsiinta gaadiidka badda ee Jubbaland. Sidaa darteed, wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa dhammaan milkiilayaasha gaadiidka badda inay isku soo diiwaangeliyaan muddo hal isbuuc gudahooda. Isdiiwaangelinta waxay bilaabanaysaa Agoosto 30-keeda sannadan aynu ku guda jirno 2022 oo ku beegan maalinta Isniinta ah, waxayna ku eg tahay Sebtembar 6-deeda sannadkan aynu ku guda jirno 2022 oo ku beegan maalinta Arbacada ah. Fiira gaar ah, doonti iyo markabkii uu hoggaansami waaye awaamiirtaas waxa ay la kulmi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga. Wabillaahi towfiiq ayaa lagu yiri warqaddan ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraafic Maxamed Cali. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kol hore sidaani oo kale waxa uu amarro ugu soo saaray gaadiidka ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo, oo lagu wado inay ka dhacdo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii halkaasi dhawaan lagu soo gabagabeeyey doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan ciidamada dowlad goboleedkaasi, gaar ahaana kuwa amniga lagu amray, inay xaqiijiyaan amniga guud ee magaalooyinka Garbahaare iyo Kismaayo. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.